waxaa jiray dab xoog leh oo maalmahan u dambeeyayba ka dhacay deegaanka loo yaqaan ama magaalada loo yaqaan Harta Sheekha oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya degma ahaana waxa ay hoos tagtaa qabri bayax haddaba khadka telefoonka Bulsho TV waxaa si toos ah ugu jira si aan wax uga ogaano dhibaatooyinka uu keenay dabka halkaasi ka kacay Mohamed Ahmed Ismail oo ka mid ah dadka halkaasi ku nool magaalada Harta Sheekha Mohamed may maqasha sifican bal hadda khasaaraha dabkaasi iyo goortu dabkaasi bilaamay iyo dhibaatooyinka uu geystay bal hadda faahfaahin naga sii sifican horta dabka bilaamay waa saayfaa Allah uu bilaamay sanad kan cusub adugu dawisi ransa marka qasaaruhu wallahi min ka doorta biyaha iyo maalka يعني أيه. خسارة مالهم يعني خسارة كلام يوكا إنه نفيد. سنة كلام كمية لكن جسنا في هراء مال يو مشروع كأنه حرامي لهم بتجوري سنة في هراء. ما أنت محا خسارة ماله إمس قريبة قبتي. ما هو ما هم أو تجيرو واحد مشروع مريال آخر سنة قوي أنت حبس لا يوم ما أنت مخكين كسادة رصاب حلو قدره أروح نهايان راتب ويقول دول أو ستة ومنها مساعدهم. Gorma ayuu bilaamay dabkani dabkan waa goobta sanadkii hore ayuu magaalada ku dhacay sanadkii hore ilaa maanta miyuu socdaa mise sanadkii hore mar buu yimid baad leeday imkana uu soo noqdo ayo hadda ayuu bilaamay oo socdaa waxaan tumay 20 gaarin yaa tira inta in lagu guriyaha waxaad sheegtay 16 guri ayaa wax ku noqday waa tiri wax gurmada oo idinkaga yimid deegaanada kale ee dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo damdamisa oo arintaasi sidii loo xakameyn lahaa wax gurmada ma hesheen waa gurmadka maanta ay sida xaalad oo damdamisa iyo ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo cid walba iyo mas'uuliyiinta maanta ayaa aad muhiimad dabkaasi maxaa sababay maxaa keenay oo sababay baad isleedahay adigu ama maxaa lagu sifeeyay in dabkan keenayo يعني تدور في الغضب كاستكيامي وكفتشي ويسكولي أو وعرف القف يلها أو نحتاج وأرك أركي أو نقدح يا عيو ولا تتكأت وجيامي والمكان وحلاني وحلمو يعني الشيء وطلع بينا جاي ذوك لكن تحبني يا أم دور مصايبة على إمبارح السحر نقولنا وال طب كم مرة مجريها مقالة بوك السعودية مثل ديجانا ذا كله barnaanka oo kalena dabka way lagu arkay mise waa magaalada gudaheeda guriyaha ka dhisan bad dabka lagu arkay waa magaalada xilliyada dabkaasi la arka waa xilliyadee adoo marka hor wajiga ku bilaabno waxa ahayd maalmo ay guriga ku jirtay xalay laga bilaabo saas wax guriga gutay in ka xabiinimo ayaa ay muuqatay in dadku isku gudbay oo kaleeyo dhow diilada guriga istaagnaha wana wasab Maxamed waxa tiri dabkaasi waxa laga yaabaa in waxyaalo kale oo aynaan wali aad loo fahmin oo dabkaasi keenayo cid ilaa hadda waqtigan loo aanaynayo oo ama la leeyahay leedka sababaya ama wax kale oo lagu sheegay dabkaasi ma jira ilaa imika waan sheekh iyo yani duqa iyo maamulkiis mid aad loo baahan oo yani ilaaba uu ku galay oo hadda wali ay qaybna waqtiyan وبتقولنا وبوجوه هذا هنا حتاري دوك يا طلع ملك العيا أو أخيا أو سكستم كيلو صوب على المعمول يو حب الجورس يو أما يعني والقفة شعري طبقا إن يعني هي بيطب أنا كش كم لحظنا يابي لمرين هيا ما خاوفت وأركوا سكساس محمد دمدمسكي دبختين تا يمركوا دبكان يقع gurmadka kala sameeyo waa mid nooceeya walaal mar hore laga gooyay oo fiiqsi laba kala fiiqay booyadaha biyaha mise waa kuwii kala damdamiska waa baabuurtii damdamiska ahayd ee loogu talagalay dabaqtiinta weeyaan haye dabkaasi maxamedow ma wuxuu badan yahay xaafadaha mise goobaha lagu ganacsanayo ma guriyaha xaasasku ku jiraanba mise waa guriyaha waqtigan lagu shaqaysanayo ee ay meheradu ka furan yihiin bal hadda bulsha tviyad inta kale ee ku daawanaysa hadda balu faahfaahin wameeg dadkan waxa ku jira wuxuu bariyahay waxa xaqada xaq yacni meherada lagu qanacsanayo dadkaasi weli ma soo gaarin wax hal meher oo dadkaasi qabsadana lama hayo laakiin xaqada in bariyahay saabeed weyn gaarsiin haya marka dadkan argiisa waasa wagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Ismaaciil oo kamida dadka ku nool magaalada loo yaqaan Harta Sheekha oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo inooga waramayay masiibo dab oo maalmihii u dambeeyayba halkaasii khasaare kala duwan oo maalax soo gaarsiiyay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed waa mahadsan tahay Dahabshil oo la jaan qaadaya isbedelka teknolojiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshil ee qaaradda Yurub abka Dahabshil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshil ee dunida taxalladeeda Dahabshil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland